السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسن داوديال ميل كستو نغا داوونيسان كوسو دوادا وركا كلسن تي في او سيتو سيدين كغا يمانيا استوديو مغالا دا لندن وركنا وحا يدي لا سوسي دونا ادغو محمد عبد السلام قودبادات كو مقلي دونتان وركينا وحا كامن نكون دورا رئيس الوزراء دولدا فدرالكا اي سوماليا محمد حسين روبلي ايا رالي جلين او ديراي دولدا زوتغا امارات كا عربتا وحانا او شيغاي ان اي ديار او يهين in ay ku wareejiyaan lacagtii horey looga qabtay Imaaraadka Carabta. Shirka uga soconaya madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo waliba Raysal Wasaaraha Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in qodobada qaar oo muran xoogan uu ka taagnaa hadda ay iskaga soo dhawaadaan dhinacyada sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee shirkaasi ka qaybgalaya. Hay'adda ICRC ayaa sheegtay in abaarta ku dhufatay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ay halis weyn ku tahay boqolaal qof oo hadda u baahan gargaar degdeg ah. Saraakiisha ciidamada danam ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay direen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab howlgal ay ka sameeyeen koonfurta Soomaaliya. Faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug State iyo kuwa ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii Afrika iyo kuwa caalamka ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adiga bulshada. Taliska ciidamada danab ayaa sheegay in howlgal ay fuliyeen ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hayaa wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim. Ciidamada kumandosa ee Soomaaliya ee danab, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16-aad, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Kumandosa danab ayaa howlgalkooda la sheegay in ay si gaar ah ugu sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Gamboole oo ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ku dhex maray labada dhinac dagaal xoogan. Taliyaha guutada 16-aad ee ciidanka kumandosta ee danab, gaashaanle dhexe Axmed Cabdullaahi Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada ciidanka kumandosta ay ka fuliyeen deegaanka Gamboole ay ku dileen shan sargaal iyo xubno kale oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa Gamboole. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta ay dhammaan deegaanada gobolkaasi ay gacanta dowladda dib ugu soo celinayaan. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka gaarka ee ciidanka danab. Ay ku sheegteen in ay ku direen shan sargaal iyo xubno kale oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gamboole ayaa Al-Shabaab u afrisan weyn, waxayna ku leeyihiin maxkamado kala duwan oo ay ku qaadaan xukun ay ku sheegeen inuu yahay cadaalad. Ra'iisul Wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa raali gelin u diray dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in meesha laga saaro mugdigii soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo suuga Imaaraadka Carabta. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in Imaaraadka ay ku wareejiso lacag hore looga qabtay dowladda Imaaraadka, taasi uu sheegay inay taalo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Muqdisho oo kusoo dhaweeyey halkaasi, waxaana uu kala wareegay deeq ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan dadka saameynta culus ay ku yeelatay abaarta ka dhacday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yiri: waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta u sheego inaan markhaati ka ahay macaawinadii ugu horreysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen
دولد يقول رئيسي وآه دولد اسكتاج إمارات كعربته وكجوابتي طلب كي أها إن شعبك الصوماليات أي أباروه أي علاسك بأنكو هيان وسو جرمدان وحن ربا هل كان أني أقوم هاد عليو وأن سو جارتي جرمت كيني وأنا كم هاد سنتين وأنا جرمت كي وجوه الرئي أو ضل ولا لا ون لسه جارو سيدوك على وحن ربا هل كان هنا كحصه إن شعبك الصوماليات أي مركز تو قلبي يو نيد وانا كسو دوين ايان ولا لهود شعبك اي دولد امارات كعربتا وحان ليا هاي انو كوكيل اه وكما هسنتهين وحان ربا هل كان انان سيدو كلا كعد ديو مدمدوغي سو كلا دحقالي لبادة دل سوماليا يو دولد امارات كعربتا اي كب اللاو داي لعدا دي ابريل لبادة كوني سديدي طبانكي هل كان كدع دي ايربوركا وحان ربا انان اموجي انان كحونا هاي وانا كرها اللي قليني ناولا لهين labadalo walaala ayaanahay wixii dhacay waxaan leeyahay hore aan uga soconno waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u cadeeyo dawladda aan walaalahanahay ee imaaraadka carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasto oo ay diyaar u yihiin waana soo dhaweyneynaa wixii dhacayna waan idin ka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno sidoo kale dawladda imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno sidii hadaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo ugu horeeyay oo culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan Allah naxariisti jannasiyo oo ahaa aabihii furay ee imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dawladda imaaraadka carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya waxaan leeyahay xiriirka meesha laga sii wado gacan qabsiga meesha laga sii wado muawinada meesha laga sii wado waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo safiirka Maxamed Al Usmaan oo xaqiiqdii arintan hormuud u ahaa dadaal iyo juhdi badan ku bixiyay waxaan rabaa halkan inaan baa kale uga diro dhammaan dawladaha aan saaxiibka nahay saaxiibada aan nahay inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah dalkan uu ku jiro xilli jiilaal ah dawladda imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen imaaraadka carabta inoogu soo gurmadeen noogu soo gurmada waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jira xilli abaar ku jira doorashadina waa lagu jiraa waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma dooneyno shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashada loo diyaar garoobo kuwa waxa xun ku fikirayaan waxaan leeyahay ka waantooba doorashada la aado violentina marna nabad ayaan rabnaa magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliska kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay ka mid noqdaan ciidamada booliska ee maamulka Hirshabeelle warbixinta warkaasi waxay noo faahfaahinayaa wariyaha Maxamed Ibrahim Siyaad liyaha ciidanka booliska ah dowlad goboleedka Hirshabeelle Colonel Xasan Dhiiso Xasan oo howlo shaqo wali Baladweyne u jooga ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Baladweyne munaasabadda xiritaanka tababarkaas waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin maamulka ka mid ah saraakiisha kala gelisan ee ciidanka qalabka sida muddo laba toddobaad ah ayuu socday tababarkaasi oo ay bixinayeen macallimiin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana ujeedka tababarkaasi oo ahaa sare u qaadista aqoonta ciidanka booliska ee Hiiraan gaar ahaan Baladweyne ka howlgala kaliya waa diyaar tababarka noo qabatana waa dhamaysanay waxaan diyaar u nahay wixii dardaarana kaliya xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad gaashaanle maxamed cabdulqaadir maxamed ayaa faray ciidanka booliska ee tababarka maanta loo soo xiray inay ka soo dhalaalaan waajibaadka shaqe ee qaranka uu idmaday waxaan rabnaa Baladweyne isbeddela ka dhacay in la yiraahdo kan adiga kula dhashay hadduu qalad ku jiro inaad sharci horkeentid warkaas ma fahanteen laakiin marka shaqo lagu diray shaqada lagaaga diray xaafad xoogaa ilmo adeertaada ee u badan tahay oo kii kaas oo horbaxma mid walaalka iyo mid walaalaha tihiin iyo mid qaraabo tihiin uu noqdo oo aad wajiga ka qarsatid
xaafada kala marka lagu deerana sida nin shaqo badan dhaxdaad u xiritid oo dadkii jeegada soo wada qabtay ma cadaalada ka shaqeys ya waa inay xaafadaha ku simnaadaan waa inay albaabaha ku simnaadaan waa inay raaraha ku simnaadaan reerka iyo waxa soo idil waxa ugu baxays ugu baxday marka isteelaha qaadatay subaxan toobara loo soo xiray toobarkii in la soo xiray anaka ina saaki meeshan soo nimada ay nagu marqaati geliyaan idinka ma fahmiisiin xigmada ku jirta ogaada ciidanka toobaran u xirna waa baraarujinay inaan la xisaabtana rabna xeer ilaalinta waxaan ku wargelinayna ku marqaati gelinayna in ciidanka toobarka aan u xirnay waa gelinta u xirnay inaan la xisaabtana rabna marqaati ka noqdo waxa meesha aan saaki u soo fadhiisan idinka wax macquul inaan u aragtaan rag meesha iska yimid iska fadhiye inaana laakiin saraakiish idin xukunta marqaati idin ku sameeyneysay inaa wax barateen oo ma taqaana in la la xisaabtamo diyaar leh insha Allah taala sharaf aad leedihiin wa amaanantiin amaan ii tixgelin ayaan idin hayna kuwa wan wanaagsan waa la abaal marin doona kuwa shaqada iyo dadka dhibayna waa la ka dhax qaban doona taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Colonel Hassan Diiso Hassan oo gunta dhishay isaga dhigay horumarinta ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle hadii ay ahaan lahayd dhinacyada tababarka tayada iyo tirada ciidankaasi agabka ay u baahan yihiin isla markaana hindisay in tababarkan ciidanka aqoontooda kor loogu qaadayo muhiimad gaar ah oo u leeyahay ciidanka booliska Hirshabeelle gaar ahaan kuwa hiiraan in baladweyn lagu qabto ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay wuxuuna ciidanka ku bogaadiyay waajibaadka qaran ee ahayaan iyo sida ay shaqada u gutaan wuxuuna ugu baaqay in howlaha shaqo ee loo idmaday ay si la wajibaaran bar aan ku soo gabagabeynay noo socday maalmo isbuucyadaana waa anigu tala galnay ciidanka inaan ku baraarujino kuna diyaarino si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo la idmaday waan feeska koobaad waxaana geli doonaa haddana feeska labaad aan u diyaar garoobi doonaa laakiin waqtiga uu bilaabaha ayaa kaas anaga ayaa dib ka soo sheegayna laakiin hadda feeskan koobaad waxaan noogu ogyahay maanta waan ku soo xirnay taas waxaan leeyahay waa ku maateen ciidanka sida wanaagsan ay u qaateen ama miirti la faray sida ay u qaateen duruusta iyo tababarka ay macallimiinta ay sii hayeen taas waxaan leeyahay rumaanta aad aad u maateen tii waqtiga maad celiyna marka horta waxaan leeyahay ilaahay laga baqo waxaan leeyahay salaad ilaahay la tukado salaad idaa reebta munkarka iyo waxa ciidamada waxaan leeyahay salaad ilaahay halka wax kasto iyo tilaab kasto aan qaadayno iyo wax kasto aan qabahayno oo waajibaadkana loo idmadaya waa noo fududahay waxaan rabaa in la soo celiyo kalsoonida shacabka shacabka reer Hiiraan gaar ahaan degmada Beledweyne waa in dib loo soo celiyo waa inay ciidamadu u diyaar garoobaan shaqadooda waajib oo ay leeyihiin waa maxay shaqada booliska laga rabaa waa maxay askariga shaqada laga rabo marka horta waxaa muhiim ah askariga inuu aaminsan yahay shaqadiisa asagoo inuu diyaar u yahay ku kalsoon yahay oo kalsoonida uu ku qabo dawladda uu shaqeynayo askarnimada waa inuu aaminsan yahay asiga dawsan aaminsanay inuu askari yahay ama uu ku kalsoonayn shaqada uu ka shaqeynayo waxa uu tiraayo ma jiraan asagoo wax isu tirima anagana waxna tirima waa noo xiran yahay feeska labaad oo bilaabo doona hadii ay ilaana macallimaanta ka soo tashayna xilligaas ayaa la soo sheegi doonaa hadii la yiraahdo waa maatantiin tabarkana noo xiray isbeddel iyo horumar la taaban karo ayaa ka muuqanaya howlaha kala gidisan ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Hirshabeelle waxana tani ay dhabaha u xareysaa horumar kala gidisan oo ciidanka ay gaaraan maxamed ibraahim siyaad telefishinka kalsan beretweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka midowga Afrika ayaa ku heshiiyay qorshe wax looga bedelayo shaqada ay qabtaan ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya warbixinta warka waxay noo hayaa wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim howlgalka Misoom ayaa la kordhiyay ilaa bisha Maaj ee sanadkan kadib markii ay si wadajir ah ay isugu abuurteen Soomaaliya iyo midowga Afrika sida ay mustaqbalka dhow noqonayso shaqada iyo howlgalada Misoom
waxa la isku afgartay oo kaliya in shaqada ugu weyn ee howlgalka ay noqoto markan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo oo loo helayo maalgelin cadde si howlahaasi loo dardargeliyo. Guddi farsamo oo labada dhinaca ayaa ka fariisan doona January 10-keeda iyagoo muddo 30 maalin ah ku soo afjari doona qorshaha iyo qaabka uu noqonayo howlgalka ee ay ku heshiiyeen, kaas oo la kordhin doono February 11-keeda. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal la sheegay in ciidamada maamulka Galmudug State iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iskaashanaya iyo ururka Al-Shabaab uu ku dhex maray qaybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug State. Warbixinta waxay noo hayaa wariyaha Ahmed Xasan Ibrahim. Wararka ka imaanaya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada hoosiga degmada Cadaado ayaa sheegaya in aroornimadii hore saakay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen qaybo ka mid ah deegaankaasi. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan oo dhowr jeer ay ku qaadeen deegaanka Baxdo, waxaana halkaasi ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen Al-Shabaab dadkii deegaanka, iyadoo muddadii uu dagaalka soconayayna la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogan, isla markaana waxa uu xooggiisa uu ka dhacay gudaha deegaanka Baxdo, waxaana lagu soo warramayaa in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin inta uu la'eg yahay khasaaraha ka dhashay. Al-Shabaab ayaa dib loogu saaray gudaha deegaanka Baxdo, mana jiro wax waraa oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka Shabaab saakay ay ku qaadeen deegaanka Baxdo oo markii dambe lasoo sheegay in dib loogu saaray. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah waxa ay horey ugu qaadeen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Hay-adda ICRC ayaa sheegtay in dad aad u fara badan oo Soomaali iyo Itoobiyaan ah ay halis ugu jiraan abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada kala duwan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixinta warkaasi Axmed Xasan Ibraahim ayaa noo sii faahfaahinaya. Shirkii uga socday laba beelo deegaanka Harwanaag ayaa lagu soo warramayaa in ay ka gaareen heshiis hor u dhac ah oo la xiriira dhacdadii ka dhacday Boocaame. Warbixinta warkaasi Xuseen Xasan Cadde ayaa inoo haya. Waxaa ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan kaas oo mudankii dambe ku sugnaa deegaanka ka tirsan gobolka Sool, deegaanadaas oo dareen ku dhaxmartay laba beelo oo deegaanka gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirkan wadaynta labada beelo ee dowladda ku dhaxmartay deegaanka Sanjabiye iyo sidoo kale deegaanka Saxmeegaaga.
دیگران که هرونا وقتی سانگوبل کشور یا بیاین کوین که دولت پولن احمد علمی عثمان کلاش یا سرسمیا افرا شرکت نودن تا یسوع کرد وشین تا لب دب براد دیگر کل حمراهی دیگران وقتی سانگوبل کشور بیاین کوین که آهروی علمی قبضش داشت شرکت سیا مان تا سرسمیا و حوشر کو غفور می دیگران که هرونا و حکسو قیب جلی لمان اسم دار دیگران که قیب کرد دوونه برشدا مسئول وقتی سان پولن یسوع کرد قیب کرد دوونه برشدا یا گل کسوعان دیگران که هرونا وقتی سان گوبل کشور قام هردا یا شرکت کسب به قوام ذا قصة بعشر كاسينا وحا قيب كاها كو حبرتو تشينها رسمية او لنحدو لبدا بلود او ديرتو اي نحمرتي لو اقلا إلا كلاها لبدا ايدان بلودية اسكور فريد ديغانا كاترسان قبل كاسول غارحان ديغ مدا بو عمي صده إن سير رسمية أولاد لبدا بلود سير رسمية لور لميو أفر إن دولود أي لورو تلمان أمنية ديغانا دا ديرتو كود حمرتي لبدا بلود شان إن عدي جيبسي هشيس كاسي لوغون غاريو أولاد لبدا بلود لغا قادي دونو لبدا بقلو حلاد أو آنا وقتي لحين مدوكي دنبا يا ديرتو واعي كتاقاني ديغانا كاترسان ديغ مدا بو عمي قبل كسول وحرا ديغال كاسو دو حيي لبدا بلود ديغا قبل كنوغال يسودو كلابا قبل كسول إيسي بدا دقان كايا مدوكي دنبا كسونا ديغانا كاترسان قبل كسول إيسي أولاد داسي لبدا بلود oo soo noqotay isla markaas ku haysa duldaqsmeed ay isku hayaan labada beerood ee degaha gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool waxaana kooxanka Abdullahi Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa si rasmi ah maanta u daahfuray shirka wajigiisa koobaad ee nabadeynta isla markaas laga soo saaray shan qodob Hussein Hassan Cade telefishiga caalamiga ee kala waa tahay daawadayaal waxa la socotaan warka Carlson TV oo si toos ah idin kaga imaanaya studiyaha magaalada London imikara waxa idin ku soo maqan qayb kale oo ka mid ah wararkeena marka wallahi xaaladaydu ma jecleyn inaan hadda dad wax weydiistee tan baa laakiin itiri maanta in ila soo duceeyaan rabaa iyo ducana la isoo raaciyo noolo kasto rabbi subxaana wa tacaala koonka dushiisa uu ku abuuray waxa uu ku waabariistaa subax kasta waayaheeda gaarka ah waxaana subax kasta wadataa waayaheeda gaar ahaaneed iyadoo waajib ay nagu tahay in aynu ku mahadnaqno isla markaasina allah sareen subxaana wa tacaala uga mahadnaqno nimcooyinka kala duwan aynaan soo koobi karin ee rabbi nagu galladay axmed aadan raagi waa aab dhalay afar caruur isla markaasina la daalaa dhacaya labada kaliyood oo fadhiistay labada kaliyood ee xubnihiisa oo dhintay gebi ahaanba dhaba ahaantii ibni aadan kuma dareemaan nimcooyinka kala gedisan ee rabbi subxaana wa tacaala uu ku galladay amaba xubnaha kala gedisan balse qofku waxa uu ogaadaa marka laga qaado ama meeli xanuunto ayaa u dareema nimcada uu haystay ee caafimaad qabka axmed aadan waxa uu ahaa walaal iska shaqaystay isla markaasina qoyskiisa u soo rita quutal daruuriga balse ma awoodo waqti xaadirkani waana mid waayey laba ka mid ah xubnihiisa ugu qaalisan jidhka xubnaha bilaa aadanka ee rabbi subxaana wa tacaala uu inagu galladay ama nimcooyinka uu rabbi ina siiyey kuwaasi oo ah labada kaliyood oo gebi ahaanba dhintay ama baktiyey waa sida uu noo sheegay iyadoo axmed ay ku jirto tuumbo isla markaana waqtigan la damacsan yahay in dhinaca kale la dalooliyo balse axmed ma awoodo wax uu dhakhtar ku tago amaba uu iskaga beddelo tuumbooyinkaasi aabahani dhalay afarta caruurta ee axmed aadan raagi oo isagu in muddo ah baa la ildarnaa xanuunkani amaba labadan kaliyood ee fadhiistay isla markaasina ku noqnoqonayay cisbitaal ayaa wehel u noqday in kaliyihiisaasi subax kasta la sufeeyo amaba bishii hal mar laga bedelo tuumbooyinka ku jira axmed aadan raaga waxa ummadda muxsiniinta ee soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ka codsanaya in ay soo caawiyaan isla markaasina ay alla darti u gargaaraan aabahani dhibaataysan haddaba mar aan ku booqday hoyga uu kaga sugan yahay gudaha magaalada geble axmed aadan raagi ayaa fariintani waxa uu diray ummadda muxsiniinta iyagu kheyrka jecel ee alla darti wax ula baxaya isla markaasina akoonkooda aakhira wax ku sii shubanaya bismillaahi raxmaani raxiim waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa telefishinka Carlson anigoo ah axmed aadan raagi waxa weeyaan dee waqtigu waa istaba horey waa jigid wey istaba socotaa ka anigu shalay waan caafimaad qabay oo shaqaysanayay ismarkaas warkishan baan ahaa magaalada ugu jaaraf bisii kula ahaa oo ku shaqaysan jiray caruurteedu waa taas oo aan masaarifisan jiray maanta laakiin dee ilaahuba xaaladeeda garanaya tuumbooyin baa kayahay fadhiistay tuumbooyin baa igu jira halkaa tuumbada imika halkaa igaga jirta tuumbadaasi waxay igu jirtaa sanad iyo laba bilood ayay igu jirtaa tuumbadaasi san waxaa loogu talagalay lix bilood inay igu jirto inay lix bilood igu jirtaa ayaa loogu talagalay waay lix bilood
لح بلودون إن الشقي سايا الله يقتل قليل لكن وحنا ودي وين اللي سكبت له هو عن مدة دار أيوة شرتي أنا سكبت له أي أنا ودي كري وين والله يمري كليه هاد فمبي كاس على كم مرة وحنا ليقو مري مركي هرة سطح دي عشاب كل طرر ليقو مري الصحاب يهل يقربوا حي إلى هاي تدخل دي ليقو عاون شري وحوي ولا يقو سعوي ولا يقو سو تدخل إنت هاي يقعد تدبي سو قرسية هذه إلى هاي تساعد خير كسية تدبي سو قرسية هلي يقربوا تدخل هو يقعد على اللي مخا وحوي ين وحي يقعد تدخل إنت هاس هول كل بيت بتهجن كرايا مركا بقول كي دولار يمكن تتوافر دولار بي يقعد يجين بيشينا لبا شير بي ما لا ما يدا ثم بدي وحلي ريس كبدل ودين عكلو هل قدروليو تينا وانا ودي وايد دايما هايجي نبر كل قد يي وحيدا تن لبا دولار هل قد يو يوم كيلو قد يي لبا دولار هل قد يو تينا ودو ما هيو سكت داينا نولي وقطعو أنيك وقطعو يان وودو ويا وأنا ودي وعي محل ودي إنن دايانا ودي وعي سكت دايانا اسمعيل إنن اخترت بدات حاجة إنن نمر لما بدولار سكود دايو أيانا ودي خري وعي سكت دايانا اسمعيل أيه ده تذكينا ووي كت دايانو ووي كحي دايانو وحوي السنة دي لما بلود بقى عن تلي وحي وحوي قفوا اللي بوحي وأود هايو يوحي وخرش هي ويجو دبت حقنا لكن دايما كوال لقى قنعوا لقى است ولا لقى سو استاجي وحي مكين تا كتم جاية تي و إلهي يوم بان كحرنا هاي يا الله مك إلهي ترتي الله وحي إلهي نحريس تي كدونة يا ما إلهي نحريس تتي وربا حيا تي هورس وبحوا هاي شعاوية أنا جيو بتكاسي مك ها والله حالات ما شعرين أنا تدد وحويديستي تنبا لكن يتري ما تها waxaan umadaha islaamka iyo umadaha soomaalida iyo wixii garreysa wax de khair la baxayo in ilaahay dirti uu qocsanaya in uu ubad ka yiriirna wixii ay awoodi karaan laygu soo caawiyo aligaano dhaqtar dibeedey baan u baahanahay oo kaliyahayga in de mala daweeyo ama la bedelo ama si lagu sameeyo ayaa muhiimad u ay tahay ayaan iyadana u baahanahay in dhaqtar dibeedeed la yiro oo la qaado hadii awood ay suurtagal noqoto marka ilaahay dirtii cid kasta oo wax igu caawin karta cid kasta oo awood oo wax igu caawin karta inay igu soo caawiso way carruurta yar yarna igu soo caawiso caafimaadkayga igu soo caawiso ayaan ka codsanaya ilaahay idinka jasaay khayr gabahay disiyo qolada telefishinka ilaahay haw gargaaro waxa weeyaan ummada wixii wax la baxayna ilaahay khayrkooga khayr ha ugu bedelo marka in ila soo duceeyaan rabaa iyo ducana la isoo raaciyo qof waxa weeyaan ducale ummada islaamka dhan la isoo duceeyo ayaan u baahanahay layna soo caawiyo oo waxa weeyaan aniga oo badkaasi tee waxaan wax ku noqono oo ammaanaan dhaqtar ugu tago ammaan meel ugu oo amba baxo caruurtaasina meel ay galaan ama ay fooda geliyaan ay helaan marka ilaahay dirtii wixii ilaahay naxariis dee ka doonaya ama ilaahay naxariistatii wuxuu la baxayaa dee hawlo soo baxo hay soo caawiyo 447-3041 صدح إبر أفرخل walaalkayga muslimka ah walaashayda muslimada ah wallahi wixii aad maanta walaalka ku caawiseed alle dirti sadaqo ugu la baxdo ayaa ku caawin doona maalinta aanay jirin maal magac mansab iyo awlaad tooni balse aad ku bixi doonto wixii aad maanta caamaliyaad khayriya iyo sadaqo aad la sii baxdo walaal hadii aanad wax kale walaalka axmed aadan raagay aanad u awoodin si shargareys si ummada muslimiinta kale ee iyagu khayrka jecel uu gaaro muuqaalkani si ay walaalkood ugala qayb qaataan taakulada uu u baahan yahay amaba sadaqada uu u baahan yahay waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee gebiley
وأجاك داود يلا واحد صعوتان ورها كالسن تي في ستوس واحد ذيك جاي ماريا استوديوها مقال هذا لندن إمي كنا واحد كسر واتان حبنتي كلامان وآلا بعد كل صعوتان ورها كالسن تي في arer kala maanow muhubamu nabeshaye mooshinkeed waa la moodaye armadeeyo waxa kalood ka tagtay lama mira la imuda waa le igu maadsada oraadana waxan maqli jiray miida mi dega male haddu malag dhawaaqe magan saday wadkayge oraadana waxan maqli jiray wuxu bada mir u yeele miisaami caashaqa waraadaa war ma haysan shirki waa kululaaday doodiisuna meel adag ay gaartaan leeyri ilmihi ilmihi danti laga lahayo loogu dadaalay maanta soo bandhigeena leeyri aryaadaha waxaan maqla jiray madax nool iyo mid saawira midna laga maqoosto war xunadka iyo ku xigeenkiisu laba waalidkood u baariye way waana duceysan yihiin laakiin yaraanka waxa la yiri duceyaha baar mid kasba doona lama oga waxa waxa kala la yiri qoftaad ku soo dhigtootayad ku dheelin waa ku dheefsataa aryaadaha samiday cabdullana waxa uu yiri diqdintay dib uu soo afuuf digaag miinow ku soo derma diqdintay dib uu soo afuuf digaag miinow ku soo derma warnimayow markaan arkay iska daba wareega siyaasadda soomaaliya iyo shirka doorashada waxa ay ugu soo dhacday sheeko aan hadda ka hor maqlay oo ahayd nin maareeyay hay'adda ayaa wuxuu ahay xogeyntiisa wuxuu u sheegay inay isu diyaarisay safar isbuuc oo dalka dibadiisa xogeynta iyaduna waxay wacday saygeeda si ay ugu sheegtay inay safar isbuuc u baxayso ninkii isaguna waxa uu wacay gabadhu meel qarsoodi ah ku qabay wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay baxayso isla markaana ay waqti qaadan karaan labadan isbuuc gabadha iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharo u dhigi jirtay waxayna u sheegtay in laba isbuuc uu fasax yahay iyaduna ay mashquulayso wiilkii yaraa isaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc waqti la qaato maadaama ay macalimaddu fasaxday maareeyihii wuxuu wacay xogeyntiisii wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awooga uu yahay uu ka codsaday inuu waqti la qaato xogeyntiina waxay wacday ninkeedii waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa waxayna u sheegtay casharadii ay soconayaan kana laabatay qorshihii hore wiilkiina wuxuu wacay awowgiis wuxuuna u sheegay in fasaxii laga noqday casharadiina ay soconayaan awowgii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xogeyntii wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay weli iska daba wareegaa socda meeshaas wardadkaas oo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey aryaadaha iswareerina aan kuwaale hayahdhaha la yiraa sheekadaan ilaa meereeso miya alla urubixi alla urubixi alla urubixi way adkaato way abeeshe alla urubixi war waxaa kaloo la yidhi ismahuri karo hilbawada dhashiyo hayb qudheenuna war waxaa kaloo la yidhi hadhcad baan lumayo ka habaabay rugto lay haybinaye aha ama kay kacayeen waa laysku kaco kadeedana gale aha abduguuse wali kaa laaray dedebko ha jiidaaw dirigtiis may dheegaaw darbinaaw marow faragshaygeed ma daaraa ajoyle oyo uriyo otay diibidi abbay aanay ii kar sanduuqas aadi aallo arkaasu ma jee sabab u celiya mase beena beene war waxaa la yidhi eeldii odagu falo caruurta waa ababa'doodiiye ajoyla ergada u badnaa ee xasanadkaane islaantiyaa la yaabtaa la yidhi uunka kala daayo war yaadheen ajoylana muxuu ahaa war intaadan ka cararin iskuwi ama uu ictiraaf kii yahay warnimiyo war ma haytaan geeka madaxweynaha kiideen lafta gareen madaxtooyada qaranka bay dhaba loo raraa miyuu yidhi oo hadda ma waxaa la yidhi madaxweyne farmaajo muqdisho waa ka guuraya war waxaan la wareyna abaar laguma doorsadee maadoogiya busadii sii qaatay maxamedow soo bax ku bixi maawaatii la yidhi xaytaa bay dhabadaa sheegaydiinu warnimiyo waalid hobal isu ku shukaay wili jee weelje insaada jiray warka oo dhagansada geeka madaxweyne lafta gareen shirki ma dilaari abnigu guud halku wareejiyoy madaxweyne farmaajo amaamada dhul ku bafkasiya shirki ku roogsadii wali baray taasiyeeda ee medhiyaase maana dhiyo korta maana weelano maana weelo doono lan farmaaji dalkunku mudino hadda ka dambe la dooradow ma jarto eri abnigan uu si ku wakiil aki magal weligan iska dhah wareegadahe aga war lafta gareen baarisana war madaxweyne qoorqoor waxaa la yidhi uu la qabaa go'aanka lafta gareen magal
halkii shabaad jiri geega afka furdeen urudkii hobin naanka saskiridin ku higeenki wali ba sheegay wali noos lugaba yaraanka nu ku shakiisna habta madara ko idonta hada guud la wagaran warkii sumaadamiya warnimiyo garan dumisa atena hidid wan shagar may leere hoosa ku hariire walaal shibarin unini le jaran ariyada war ma haysiina shirka teendada afasiyooni madaxweena farmaajo gudoomi jira kadibna shirka asagoo ka soo caawaya la yiriyo waati dubbe dhawaaqi jira mugadanna loo bixi waayana ka fadhiisa waati la yiri laakiin wali inuu santeen dadii ka maqnaayna cadaatay dadkuna waxay leeyihiin taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtii hore taageerayaal tahliil caaba u taagan waa tabtii hore war abdulla wax kale la yiri siyaasiga xildoonihi dad xariirin badana xishooda uu muujiyo xurmadiisu badana qudba hadda kiciso xikmadaysan badana xaaladaha dadweynaha hansigiisu badana markuu helo xogtoodii halkay xaq ka dhahayaan aniga xalaayiyo war xagaaya badana tabintu jaraayiyo dow helo xirka uu rabay xafiiska uu ka ootiyo xogaynka ka celiyo isxariifin badana arriyadaha waxaa la yiri shirkadda nadaafada ifi nadaafada muqdisho shaqar raysay ka qabataa la yiri meelo badan oo biyo fadhiisa jireenna waa ka saartay la yiri shirkadda badan oo tartamayna nadaafaday uga guuleysataa la yiri haddii allah iga cafiyo waa sidii la lahayd war shirkadda ifi waxaa la yiri wadooyin badan oo carra fadhiiday way ka nadiifisay tan xaafadaada martase adiga og dhinacaagiina hawsha ka qabatidna waajib ay kugu tahay haddaadan wax la qabanna far kaliyu fool ma dhaqdo an shirkadda ifi wali baan sheegay muqdisho dhongino la ifi eedanka baahanta ifiyay ifintaada dadku waa arkayaan haddii aad ifise ifi caasimadaada war ilaa shishiga ma imaato now war kala maanay muqoladii nadaafada ku biirteen war aan nadaafatu nisful iimaana leeri war isxilqaanan maxaa looga shaqaynay war yaadhe war ma haysaane qaraga soomaalilaan darwarad ka siiyo khilaafkiini baa nagu daarateen war ma muuse madaxtooyadii ka bixi waayey ma laba sano muddo kororsii ku dhawaaqay wareega maadahdaan muuse soo bax ku bixi maayo war walaweynay soomaalilan khilaafkeeda iyada xalisatee sidii loo kala teende laysuguma geeye musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro oo burcaddad ugu khudbadeynayay ayaa muuse bixi ku tilmaamay haddii uu doorashada qaban waayo inaanay madaxweynaha aqoonsan doonin mar kale war qow dhanyarow adigu malaha waa goonna markii la dhahay ayaad dhalatay waxaa hore loo yidhi dariskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo iska ilaaliya dariska ka dayo miska diin wal eri war madaya waxaas waa wixii laasacaad ay ka soo tarxilay war muuse bixi si kastoo aad ka taxalad wuxuu ku ladnaanayaa raysal wasaare uu inqilaab ama isku khataara male warawowi lagub waad na garanaynine muuse bixi shacabkiisaa doortay oo axmed madoobayaa doortay war sayidka lama sheego warabaahadreebada kor waxa uu yidhi weli kaashifaan ahay waa laysiyaartaa habeenkiiyo maantii intaa waa siraataa yahay axmaaninaan idhi war wasiir cadaalo si dad baan u beeninayay in ilma isteed shirka ka baxeen wuxuu yidhi shirka jawi deganoo ku socdaa madaxduna weli doodayay wadaan ilaa layska afgarto wax walwal ahna ma jiraan maantoo kalena madaxa na furan ma ku daray waranu waxaan dhihi lahaa madaxyahay malaayiin ummada maamulka u hayda madaxyahay kitaab maaligeen midigta loo saaray mirli'i ma dhaarana min dhammaanku waa jiraye macno kama dhashaan muranya been mahadha mooyaane maantada horaan loogu marin waxay mudnaayeene mire inay gurtaanay ahayd madina maalaane mugdiyaan la sii gelin rijay maanka ku hayeen shaqo waaradaadu way fiican tahay waxaad war ku daysaa maantoo kalena madaxaana furan war war ma haysiin wasiirkii gaashaandhigga ee madaxiisu furnaay iyo wasiirkii amniga indhihiisu furnaayeen ayaantaa wiftadii wareegtada ahayd ay ku biireen tii u dambaysana wasiirka gaashaandhigga soo saaray wuxuu u diray taliyaha ciidanka xoogga master odowa ana amray wuxuuna yidhi saraakiisha magacyadooda aan kuu soo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iska xaadiriyaan si su'aalo loo weydiiyo war jenaraal odowa ay marka waraaqdaas u gaartay maantoo kalena dhagaha na xiran ma yidhi war saraakiisha ma kuwii afgembiga ka dambeeyeen la yidhiba war afgembigu waa muluqoobayaa lagu yidhi war waa dhicisoobaa lagu yidhi beenta iska dhaaf war waa fashilmaa laydin yidhiya wax fahma war idinkaa falane madaxweynaha isagaa la inqilaabaayo wax ma inqilaabo anigu xilligan oo kale waxaan dhihi lahaa xisiiskii cirkan iyo dhulkan caajisliyo uumay cashir guud ku dhigay loox maxfuuda carshiga taagay caddaan iyo madow iyo guduud ciidda naga uumay ee carun iyo caana iyo dhiig meel ku wada cooday caadina u kala saaray milaga cabsoo diiday shaydaana idin carada heraaca ciribtiisa aniguna codkaygani xaqan ku cabbirayaahe allaamulquyuuba runtii caasigaa badane caf
نفس يا مغفرة نوقد أقوان عبسنا يا ورور ما يجدين السنة الحسن داهر وحويري أري حسن داهر واسقار مو سنة نقد الله دور حسن داهر ورسلك حدام يا رهين ورور لقو مرشيخ بسنة كاركتين ورما حبس جيب الله يفكس وقلي ورسول الله يفكس جرو ما له عذي ورسياسين تشري هذا مية وردي والشيخ والشباب ماهن أري الله اللي نسوم كوال يسكت دورتا ورور كوال لبوديني سنة الحسن داهر يرو حسن داهر وحويري أنا يو كسم هذه لقو دورتا ينجوجا حاتكو قبي إمل ييري وحويري أنت دن قد له ليه dad keygeen anuu adeego dhex joogan ku aansaday aniga warkiisa waxaan u gartay aqal saro shiraa iyo xafiiska golaha wax shaqeeyay mare war aqalka sare gudoonkiisa hadii la doorto maraysal wasaaraha inqilaab ayaan maxaa looga baqaya warimaa cabsada loo cabsadaa la yiri war roob la waakiya ta koor yiri aqalka sare markuu soo dhawaado gudoonkiisa waa la dooranayaa yaa koor taagan war aqalka sare gudoon uu leeyahay cabdi xashiib aa joogo goor ma cabdi xashiib warkiisa la diido warimaa waxa la yiri faadumo geedi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kenya ayaa shaqada baarlamaanka dalkaasi laga joojiyay hal maalin kadib markii ay naaqor u qaybisay xilibanada xilli ay dood adag socotay yaa waa ku shubaysay xaykaalays ma xilibanada ilma war xilibanada kiiriya markay doodeen hadii naana loo qaybiyo kuwa Soomaaliya markay doodayaan frimbi baa loo qaybiyaa firriq us ruuxa la yiri gudoon iyo awood iyo xilbaan niman ku goobaane ganacsi weeye doorashadii waqtiganka waxa gadaya war maxaa ka gadnaa maxaad iga gadi kartaa adaa gacan ku dareene maxaan yeeli karaa dalka waa la dhiibay intuu dhimato yaalkaan hadayba ganacsi taasha kale safaro wax gada ama wax garo ganacsi ama la sheego hadal kidaba ganacsi uu noqdo waxaan garanaa gundahay ka yar garo war maxaan garanaa gundahay waa qayru masuul qaranka aan dhisno waxa la dhisnaa inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa warka kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London warka waxa idin la socodsiinayaa aniga Maxamed Cabdi Salaada inta warkan warka xigu kulmi doona dhamaanteen waxa idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh